اخواني في الله ادي اد هلو دادالو waxaan ku soo gabagabeynay waxa weeye maalintii aynu iideynay lab maalintii ka horeysay ee bisha ramadaan ay 28 ahay ayaa nin wadaado sheekha oo waxa weeye daaci aha ayaa masjid ka kacay arbacadii buu ka kacay dadkii buu waaniyay waanadiisana waxa ka mid ahaa ikhwaani fillaah waqtigu waa inuu socdo bishii ramadaan waa gabagabo waxaa laga yaabaa qaybo inaga midi inaanay bisha dhammaysan ayaa laga yaabaa ninkaasi maalintii ku xigtay baa xanuun degdegi ku yimi islaam maalintiina waa dhintay anaana ka mid ahaa dadkii ku tukaday maalintii ku xigtayna waa la ciidoo ciid bay ahay 28-kii buu khudbadaynay 29-kiina waa dhintay waxaa ku xigtay 29-kii ciidkiibaa ku xiga weyn innaga lafteenu ma ogin isha dambe inaynu gaari doonno 6-da Shawaalka inaynu xaliili doonno ma ogin sidaa awgeed aad iyo aad ha loo dadaalo allah subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khaatimada inuu inoo wanaajiyo